plastico sana urdi urdi blow urdi go go بسم الله الرحمن الرحيم كل دقدقة وسوي من ساعتين ولا عمل المشرحين ده وقصص عري وصحافات فؤادن على ده وجن بيسي على ده جنب عيل من هو يو الوزارة يو قرار كسر بحاي عفيس كم دبيني هون دولة فدرالكا مكوا أخنا يا وصحافات ده ولا عمل المشرحين ده وقيف كها وهذا كل حياة الوزارة حكومة فدرالكا مدنى محمد كريستيانو قابلة وحل وجود هذه العدد يسهل التوان كيف براي يقسم الواقع دور شوي كهفردة فدران وهذا الك وحاسيد وكلا قيب كها مدفيني أشى دور قبل ديدا بالمدو الشباب لا يبدون ليها قبل تبنادر وهذا ولا جد قاعد يفهم هرودعة هي الدجيج وليس كي حالات دي كعسنانت ذلك تتعنيد جارهان مقالة مقدشو taaso abuurtay rajo bilow ah oo lagu dhameyn karo ismarwaaga taagan wareeg kale oo wada hadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta khamiista ah ee bishu tahay 4 Maarso 2022 si loo sii dhameystiro arrimaha qabyada ah ee la xiriira koox cid yeelanaysa mas'uuliyadda hoggaamineed ee amniga iyo arimaha doorashooyinka maadaama uu mudaxiladkii hadda dastuuriga ah dalka uu dhamaaday kaalinta midowga musharaxiinta ay ku leeyihiin wada hadalada iyo furitaanka masaaxada siyaasadeed iyo xorriyadda siyaasadda ee dalka waxaana si dari ah in madaxweynaha mudaxiladkiisa dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo uu si ula kac ah u hagal daacinayo wada hadalada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowga kadib markii uu isla maalintii shirka loogu ballansanaa ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn isugu yeeridiisa kaasoo uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo wadahadalada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowga murashaxiinta haddaba golaha midowga musharaxiinta wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaas wuxuuna ku baaqayaa in fursad la siiyo wadahadalka dhinaca kale goluhu wuxuu shacabka soomaaliyeed ugu baaqayaa inay kala soo qayb galaan mudaaharaadka uu ku dhawaaqay midowga musharaxiinta ee dhici doona maalin sabtiga ah 6/3 kaasoo ka dhacaya derjiga daxsoon wuxuuna xukuumadda ugu baaqayaa inay gudato waajibkeeda sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiisku u ahaa goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha madaxweynaha dowladda